gudoomiyaha amaanka ee gobolka waqooyi bari John Otieno ayaa kulan la qaatay laamaha amniga ee 14 dimuwaaxood ismaamulkana wajaar iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha ku xigeenka amniga ismaamulka Garissa. Ujeedada guud ee kulankan ayaa waxay ahayd caqabadaha amniga ka jira ismaamulkani wajaar oo ugu weyn tahay khatarta Al-Shabaab, maandooriyaha ka hortaga badeecadaha kontrabaanka ah, ka ganacsiga dadka iyo weliba qulqulka dadka soo galootiga ee Itoobiyaanka ah. Gudoomiyaha amaanka ee gobolka waqooyi bari John Otieno ayaa sheegay in kiisaska ka dhanka ah xadgudubka jinsiga sida kufsiga ay ku soo badanayaan ismaamulkani taasoo ay ka dhalatay kiisaska oo lagu xaliyo xeer dhaqameed, wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in kiis dambe oo kufsi ah lagu xaliyo xeer dhaqameed, isagoo laamaha amniga ugu baaqay in ay sharciga marsiiyaan cid kastoo lagu arko in ay ku kaceen falalka kufsiga ah iyo weliba xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga. Dhanka kale, mar uu ka hadlayay badeecadaha kontrabaanka ee laga soo geliyo xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ayuu sheegay in badeecadahaasi ay dhaqaalo ka helaan Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay khatar ku yihiin xasiloonida Kenya loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto. Kulankan ayaa imaanaya xilli kiisaska kufsiga ah ay ku soo badanayaan ismaamulkani wajaar.